walida wadayaal halka warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable Studio oo ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa. Wararka ilaa hadda wariyashaydu soo dirayna waxaa kamid ah munaasabadan oo lagu xusayay 19 guuradi ka soo wareegtay markii gobolada waqooyi ee dalka ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin oo kamid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiirro heer federaal ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado. Gudoomiye ku xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka dalka Abshir Bukhari ayaa ka sheekeeyay muhiimadda munaasabadan ay leedahay. Waxaan iska leedahay dowladda Galmudug, laakiin waxaan rabaa inay sidoo kale xusuus mudan tahay 19 sano kadib meesha maanta aan joogno iyo maalintaas meeshii aan joognay. Waa su'aal u baahan qof kasta oo Soomaalida isweydiiyo, taasoo macnaheedu tahay sida ay midnimadeennii u dhaawacantay, sida gobonimadeennii ay maanta ay u gashay runtii ciriiri iyo ayadana ay u gashay dhaawac u soo gaaray. Waxaan halkaga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gobol kastuu joogo, dal iyo dibad, in uu ka fekero midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dalka ay dhalinyaro u soo halgantay loogana baahan yahay dhalinyarada iminka jirta inay doorkooda ka qaataan horumarka dalka. Mudanayaabay mar weeye 6-dankii 19 ka soo wareegtay, inkastoo Soomaaliya waxaa aasaasay xisbigii Israel 13 wiil dhalinyaro oo laga yaabo midkoodna inuusan dugsi sare xataagan. Maanta oo kumayaal PhD haystaa joogto, oo kumayaal horanka ilaa 1 million oo jaamacad ka soo baxday ama jaamacad dhigataa joogto Soomaaliya maanta, oo sidaa iyo foolkumada ku jirno aada iyo aad bay nasiib darro tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay midnimada inoo soo celiyo, Ilaahay dadkeena inoo hanuuniyo, Ilaahay ummadda inaan maaragtay calooshaada isku furo, aan la soo laabanno midnimadeennii iyo xorriyaddeennii labada. Soomaaliya maantay arrinteeda waa ogtihiin, xorriyaddii waa haysanaa, laakiin xorriyad qalfoof aan haysanaa. Saacaddu markii gaartay 12:00 habeennimo ayaa calanka jamhuuriyadda dalka la saaray. 26-ka bisha Juun ayaa waxa uu bilow u yahay 7-aadka xorriyadda dalka, waana maalinkii ay gobolada waqooyi ee dalka ka xoroobeen gumaystaha dalka Ingiriiska. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.